waxaan rabaa inaan maanta aan xuso odayaasha deegaanka Soomaalida ah ee uu ugu horreeyo garaad kulmiye. Maanta dhiig baad gacanta kula jirtaan. Shacabka deegaanka ee ka aamusay ama ku taageeray in wiilashaas ciidamada ah la geeyo dagaalka oo la halaago oo lagu halaago, idinkana dhiig baad gacanta kula jirtaan. Waxaan idiin sheegayaa marnaba inaan la iloobi doonin taariikhda madow ee aad horseedeen, marnaba inaanan la iloobi doonin dhibaatooyinka aad shacabka u geysateen, marnaba inaan la iloobi doonin wiilashaas halkii wiil oo dhinta oo ay ku xiran tahay ilaa 50 qof oo ehelkiisa ah ayaa murugoonaya, ayaa dhibaato dareemaya. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay taariikhda mugdiga leh ee maanta qorantay, taariikhda maanta la qoray ee deegaanka magaalada Jigjiga. Maanta taariikhda ka qoran taariikh mugdi leh weeye. Waana xusi doonaa. Waa taariikh ay go'aansadeen maamulka deegaanka iyo shacabka deegaanka iyo odayaasha deegaankuba inay wiilashaas masaakiinta ah ee waxba galabsanin aakhira loogu shubo oo godkooda loo diro. Waxa weeyaan video ma soo qabanaya maanta. I'm too emotional. Qof aan la hadli kara ma jirto. Waxaan rabaa un inaan warbixintan idin siiyo. Miraha la guran doono miro macaan ma noqon doonaan. Taariikhda laga dhaxli doono taariikh wanaagsan ma aha. Mustafa Cagjiraw, taariikh baad qortay maanta. Nin fayowna ma tihid, nin xanuunsanayaa tahay, laakiin taariikhda aad qortay way ku xusi doontaa. Mana iloobi doonno maalintan madow. Waxa keliya oon hadda anigu ku guubaabinayo, shacabka ma guubaabin karo, sababtoo shacabka waxaad moodaa inay raalli ka yihiin arrintan. Ma guubaabin karo maamulka, odayaasha ma guubaabin karo, sababtoo odayaasha waa khaa'imiin tuuga ah. Waxaan un leeyahay un dembiga ay gelayaan Ilaahay ha ka jiseeyo, si degdega weliba ha ka soo baxdo. Laakiin dhalinyaradan waxaan kula dardaarmayaa, waa naftiina ilaaliya. Yaanan xaaba la idinka dhigan, yaanan waddooyinka laydinku bannaynin. Tikree ma difaaci kartaan, tikree ma difaaci kartaan, qori xun oo aaka ah kuma difaaci kartaan. Marka talada keliya ee siin karna waxa weeye, markaad tagtaan meesha isdhiiba, dagaalka ha gelina, ha u dhimanina, naftiina ha haligina. Heroes ma noqonaysaan, aakhirana janno ma gelaysaan. Dagaalkaasi dagaal macno ah, wax macno ah uu leeyahay ma jirto. Dagaalku waa inuu macno leeyahay inaad mirihiisa hesho. Laakiin rag badan bay maanta taariikhda qortay, kuwa qurbaha jooga, kuwa deegaanka jooga, iyo kuwa maamulka hayaba. Maanta taariikh madow baa idiin qoran, meel ku qora inoo haya. Waa taariikh la xusuusan doono. Wiilashaasna waa wiilal xataa meydkooda lama heli doono. Kuwii Tigray loo diray baan weli la'nahay, oo 10,000 iyo Eritrea loo diray, kuwii Eritrea Tigray dagaalkoodii loo diray ayaanu weli la'nahay, oona meelna lagu haynin. Kuwana iyagoo kale bay noqon doonaan. Marka war dagaal aadan naxariis alle ku helaynin ha gelin. Jihaad ma aha waxaad ku difaacayso oo aad ku difaacayso deegaanka ma aha. Waa dagaal nin gaal ah aad u gelayso, amxaar baad u gelaysaa dagaalkan, raba inuu ku qabsado oo ku gumaysto. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyarada, ha gelina dagaalka, ha dhimanina isdhiiba. Dagaalka markii la idin geliyo oo ugu horreyso qoryaha dhiga, gacmaha kor u taaga,
سنة بتجليه حبس بقى إذن لا ما إنا دمتان وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.